ahaan looba tegin dadka aan aaminsanayn aniga oo ka mid ah bolooyinka SRMT ah ee tugdheerta soo jeeda ayaan ku qanacsanay go'itaan intaasoo ra-iisul wasaare kuxigeen baa soo martay oo reer waqooyi dhammaantood nin waliba maalinta shaqadu ka dhammaato intaanay ka dhammaanin ama markay ka dhammaato marka horeba xidhiir buu la leeyay marka ugu horeysa guryuhuu ka sii dhistaa waxbuu ka sii qabsadaa waana wanaagsan khayr si tooska ula socotay balgistaas joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinadeenna falanqaynta xogaha dunida ee degel kasta falanqayntani waxaan ku soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada lascaanood iyo gobolka sool sidee lagu dhammayn karaa xiisadda ka taagan gobolka sool xaqba u leeyihiin gobolladaasi in midnimada soomaaliya ay u ololeeyaan somalilandsi xaqba u leedahay in awood ay u adeegsato dadka kasoo horjeeda in soomaaliya la kala gooyo dhammaan falanqayntani oo xiiso badan waxaa inala jooga xasan cabdi caynaanshe oo ah aqoonyahan oo si weyn aad u garanaysaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda somalilan ee u ololeeya midnimada soomaaliya xasan cabdi caynaanshe aad baan ku mahad celinaya marka hore soo dhow aad baan u dhowahay adiga iyo dhegeystayaashaada waxaad tahay aqoonyahan oo ka mid a aqoonyahanada kasoo jeeda somalilan oo u ololeeya midnimada soomaaliya arrinta ka taagan lascaanood maxaad u malaynaysaa in heerkaas ay gaadhsiisay dagaalka horta dagaalku maaha maanta mid bilaabmay 1991 buu bilaabmay khilaafka siyaasadeed unbaa keenay tan khilaafkaasna wuxuu ka bilaabay shirkii burco lagu qabtay ee dib u heshiisiinta gobollada waqooyi in dadka la heshiisiiyo deegaamada oo aan wax dagaali dhicin baa laysugu yimi cabdiqani garaadi wafti uu wataabaana hogaaminayo ka joogay iyo qolada warsangeliba way joogeen markii heshiiskii dhammaadeena qoladii SNM shir bay u fadhiisteen dabeetana waxay ku go-aamiyeen inay go-aan maamula ku dhawaaqaan sidaasay kaga soo dareereen markaa qoladan haarti taas ilaa maantay soo socotay maalinba meelay soo taagtaba isla markaana 98 waa kuwii kaba tegay 7 sannadood markii ay hadal isku mari waayeen go-itaanka ee buudland la dhistay maamulka marka waa wax in badan soo socday weeye waxaan aragnay muuqaallo lagu baahanayay baraha bulshada in dagaalka gobolka sool ciidamada soomaaliland hub culus ay u adeegsanayaan somalilandna wixii ugu weynaa ee ay uga go-day dowladda dhexe ee soomaaliya waxay ahayd xasuuqii ay ka geysteen gobollada waqooyiga labada marxaladood haddaad isbarbar dhigto maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihin laba arrimood oo marka hore qaran soomaaliyeed buu ahaa xuduudihiisu sugan yihiin soomaaliya oo dhan ku wada jirto ee maaha in qarankii burburay beeraha u kala burburay beeraha noqday taasi waa qodob qodobka labaadna waxay ahayd jabhaduhu cadowgii ethoobiya oo markaan dagaalkeedaba kasoo baxnay 78 ayaa ka horreysay sida awadeed labada qodob way ku kala duwan yihiin marka macnaheedu waxa weeyaan maanta waa qarankii oo burburay beel walibana gobolkeedii iyo deegaankeedii ay tatay oo ay maxay ahaytay ka tariso dabeetana beel beel qabsatay macnaheedu weeye oo la dagaalamaysa doonaysa in ay deexo ku xukunto qolana midnimo rabto qolana go-itaan rabto waa intaasu soo xaq ma laha somalilan deegaanada ay maamusho oo somalilan laisku odhan jiray inay ka hortagto wixii amnigeeda khatar ku ah horta marka uga horeysa deegaamada qabiilooyinku xuduudaynay yihiin waa kala magaalooyin magaalooyin waaweyn oo la wada joogo sida muqdisho oo kale iyo meel walba way jirtaa laakiin marka deegaan la yidhaahdo iyo tuulooyin iyo daaqeen la yidhaahdo xuduuday kale leeyihin waxba laysuguma jiraan sidaa awadeed xuduud jirtaana ma jirto oo internationalina ma jirto oo ladaashanaya waqooyi baa laysku yahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeedya baa la odhan jiray gobolladan markay soomaaliya ahayd marka ma garanayo somalilan wax xuduuda ama maxay tahay nabadgelyadeeda 15 sannadood baanay ka tirsanayn dadkani 2007 bay yimaadeen 91 meeshana way go-day marka 15 sannadood bay iyagu ismaamulayeen waaan xabadi ka dhicin qofna lagu dilayn beelana isu laynin sidaa awadeed waa wax kama jiraan haddii aad maqasho wax nabadgelyadeeda ku xidhan ama go-itaankeeda ku xidhan dagaal hadda gobolka sool ka socda baraha bulshada markaan eegno waan aragnay waxaa ka socda dhinaca gobolada sool sanaag iyo ceena in dadka shacabka ay leeyihiin aan taagarno ciidamada oo aan sabaayad aan gaadhsiinno sidoo kale hargeysana waan aragnay si la mid a somalilan gobolka sool muddo dheer bay xukumaysay oo 15 sano aan ka yarayn in dowladdu dhexdeedii hadallo qabiil ay ka socdaan oo aysan waxba ka qaban dhinacii kalena sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin waxaa ku kala duwan horta marka uga horeysa hargeysa waxaa ka taagan dayaarad ay ku qoran tahay faqashtii la laysay ee xasuusa
ماشنا واحد مركي هو رسب برع له قوي شدي إن نبض عن وحبطة مبلا يسرع عن الله حسوسني سرع وده مركي هو رسا ديار حسوس قرب على كل جت هاجي قال تدخل اللاي إن حسوس قوي تسوى قدم واحد أردن علينا يا قدم كل بعضنا واحد عدينا إسا مدام صد السندات صدني اللي هو السندات الدولة شيئا يعني معمول وحمام تعي كنتي حقيق صدام أمدو مرهدي قريها شعبك لو سو دبي الحق إيدن كودي قرن كاي كل شيء جيء إن اللي ببي أرادون تعي اللي بتشوف هذا تعي تاسع عدين وأخ وأنا ماشي واحد دولة نملة إذا كشري سمالي لا وحشة جيسا تدك كسو كده أو ولكود جن من دماغ سوماليا وهذا بعد كم تعي إن هي إنت شقتي جي ما حد كود جن من دماغ سوماليا وحنا أخسرنا هاي تدك وشي ويا أرجعها أما أقول تاريخ الصومالية إماتكي وحنا أكسرنا هاي إنان أفر أرماد آني سينا بغو سورت قليني نقويتا ومارك هوري إحرنماد باللقادان إي قالكي أسوائل أي حيستي سديد السندود اللح سندود مامركي داخلية دها كتاقنا يو أنت فيش قبيرنو إيو قبالة دوا إيا نهور تتاقن إي مارك هو رسو إنجريز كي قادان إحرنماد ميد آنو لين هاي إنانو قونو أو آنو نقونو غران ما نقادان تاس وعلى كارولا قادم أيوة قدم سيدا ودي القدم كلا بعد نوح ويجي international series وان كي بالجي يجيب جينا ويو ان انت international كا وحرك سر كريسن حدودي الصومالي اللي سكور رجلك إلى هل محايتي دولة هاي ينا وامد تصدح هذا نوح ويجي ماشين بيرا ودي لكن بقول كي أفرت ما أقولك قيتها ينا وقدم كصدح قدم كأفراد نوح ويجي حدودها كميس سيدو كجت تجي لما بدلي كرا يا إنترناشنال يو إنت طالع كميس سيدو نبوح كجت تجي وقوي يا كونفور إنجليز وح نجت تجي أنا بقى على كي دورة داخلية ده هاي السنة يو إنت صرنا معني هيدو نجت تجي يا ده حدود كرا ديني هل يعني أنا نقو وذا صرنا على وذا سيد نبو تجي سيد أول أفرت قضاء من نبا وح نأكسون عدد كي يجي أو ياشود يا أبي ياشود أي حقا قال كوا هاي أنا حرني بدوك هاي أنا من بدوك هاي dadkay ka tageen ayaan xogayaad u nahay laakiin dadka waxa kale loogu sheekeyay aan maxkamad jiraan tahay ayaa waxaan aaminsan laakiin xaqiiqadan ogsoonay sababtaas aanan ugu dhignahay midnimada seeso soo qaban kara marka labada arimood waa la arimoodo aad u kala fog ee hadii gobolka Sool ama goboladaas ay taagan yihiin waxaan taageersanahay midnimada Soomaaliya Soomaaliland ay leedahay gooni baan uga goona horta Sweden-tu waxa weeye anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer la yiraahdo ama magaalada qoladii asanam taahayd baanan ahay aniga horta markii hore soo waynaan iyo bal intaan loobad tagin dadka aan aaminsanayn aniga oo kamida boqolooyinka asanam tii ah ee togdheerta soo jeeda ayaan ku qanacsanayn go'itaan wax igu qancin karana ma garanayo sharcina ma uma arko inay ku go'ayno marka aniga iyo dadka ila midka ah oo boqolkii shan iyo toban markii inay dhigaal waxaan u qorqorayay go'itaanka la qorayay ama go'itaankaba dadkii diiday percentage kaasaan ka mid ahaa xaqna u leh marka waa in horta aniga la qanciyo go'itaanka lagu qanciyo mana ku qanacsani sababtoo ah dii waxaan ogahay wax runtu tahay ee sharci ahaan ay tahay international iyo local ba dowladda federaalka san ognahay waxaa jooga siyaasiin badan oo Soomaaliya kasoo jeeda oo lagu tilmaamo inay matalaan awood qaybsiga ma yihiin dad keeni kara midnimo iyo waxa la filayo marka waxaan aaminsanahay
inaanay baarlamaan kan sidan iyo Soomaali ku sii jireen hadda baarlamaan kan laga qaban dadkan shaqo laga qaban oo dadka midnimada aaminsan aan meesha la keenin qodob muhiim baad xustay dabcan waxaan aragnay siyaasiin badan oo marka xilalka ay waayaan dawladda federaalka dib ugu laabanay Soomaaliland oo gol istaagi taageeraya marka waa xaqiiq Soomaa bal dhig kara sida Soomaaliland sheegtay inay shaqo tagay dadkaasi hadda waxaan aragnay xildhibaanadii baarlamaanka ee Soomaaliland ee la soo doortay oo arintaas laascanood qaarkood ay fagaarayaasha iyo warbaahinta ka dhalacaynayaan Soomaaliland ugu yaraantii in motion ay keenaan oo ay u yeeran wasiirada ku shaqale way aqoontaada adoo ka faa'iideysanaya Soomaaliland maxay ku helaysaa goon istaaga maxayse ku helaysaa midnimada Soomaaliland horta baytar ma helayso markaan arag ogaaday had kale Soomaaliya adduunka u raacsan karaysan inana calanka Soomaaliyeed baynu qaadanay ee SYL iyo inta sunnaa ee dawladda daaqiliyada ah ee calan baynu qaadanay marka horta dadka halka ay ku kala duwan ee u fahamsan waa dadka meesha degan oo aan aaminsanayn boqolkii marka leena afartan iyo shan aaminsanayn go'itaan waxayna qabiilooyin bay u kala go'day markaa deegaamo dhan baan ogolayn oo sagaal degmo baan ogolayn toddoba degmaba sideed degmo ayaa ogol majoritygii ma ogola markaa waxay ku helaysaa midnimada Soomaaliland iyagoo kala socda iyagoo wada socdaba labadaba waxay ku helaysaa faa'iido maanta meel waliba way ka xirantay dekedda airbotka xasashee baa saxeexay qoladii imaaraadka dekedana shariif baa saxeexay marka waxa laga yidhi shirkada ee ay ku kareeyeen dalka ee lagu guranayo dowladda soomaaliyeed baa saxeexda that case way xidhan yihiin carruurtoodii maanta ilaa 9,000 jaacada ka soo baxay ayaa muqdisho u yahay wixii saxaraha ku dhammaaday mooyaane waa meel xidhan macdantooda iyo dahabkooda gobolka sare ee 2.5 trillion ka haddaad dowlad soomaaliyeed saxeexin waxba uma dhaqaaqayaan baarlamaan ku ogolaanay marka waxay ku helayaan marka ugu horeysa calankii soomaalida waxay xaq ugu lahaayeen hay-adaha iyo internationalka waxay ku lahaayeen shirkadaha adduunka ee basmaka bixiya oo dhulka waxaa ka buuxda waqooyiga macdan baa ka buuxda yacni gobolka sanaago keliya baa ku filan
بيلا أبا أرجيسا لو قلتها سياد برمر كنتين وانا كنت بارك انت سبب ده بيكي فرو غير ما هيستان عاصمات ما هيستان تختار ما هيستان اسم الله دو دوال عن سياد برمر كنت بلا عش بها ما كان نرول ما تطالبا نبت مو يعني النبيلوي كي سراديك تو نبت كسو عليين مو يعني وحيا لا ماشي مكران ما تا حمرول صد السبب ده قال كسعودي ايام ما تشغلي طالع عروتو شغلتك بكفوح فارا بدن بيكو هليا حتي من دمدي بعد حتي يغشن كي قبل يماتان 40% بين هلي يا بقى نبي جيدا بوح سوى سوماليا سوى كلا انترناشنالي يا شركته يا بسمن يا وحكستا حتي كلا السعودان مرول بقى حق وحن ما تهيلي وحك فربدا بي هلي ما دام عالن كي يمجي جي سوماليا يا انترناشنالي بقى اي انفسمن كو هلي كرا نور خودنا معداني جيفتو وقدمت هذا اسم رواق وحكم تاجي يا حبة توشنتي والسكفة ملا أيعي ما حلوة هذا الدجال قبل كسر حلوة مركو جورسا إن هي نمدو أي كبحان دجال كان دك دجال كان دخل توين أي كو كبحان تان ولا هرب بالعمل شروط الكو ولا توين بحان ويو صد الصندوق وعدد كني دون يين وحوضا حاشيو إن وحلا وضياشو أول سكونة راعه مبدأ سومالي وين إيه لبدا وحين مركو خربا وده هذا القبض الفرواك على كيس سومالي استعمل كوجور إذا وإن لا أكسب كريه وأدي للدنيا حبدي لك شو سنتو هذا القبض وين عيدك وكبحه طلبا على كيس سومالي أكسب كريه يجي يمشي وده ما مشان صدق لا أعطي مود بوده هذا الكفر مكره لقونا كلا قاد كراعي لكن ما تب تكي لو بقول يقطع كم كبرك عي أو كبح مقالنا عفور يدمر بلا غريال لدوكي هي اسم بيتاغي ان شاء الله يقري بات قبل ستوي نقري عردي دوك ردي انغا وحرينا يا تير بيتاغي انك واحد هو واحد لوغ قريي وان لوغ رسيات بر صدح قور بنو سو دري وفتيو صدح تي قربون كدي نو ان كنوا قري عرد وان سو دح كلسي لو دوميو مركا تير ما تاغي اولي ما يبو انغا اخارن كسو دوليني انغا وان غوسرين ايو مدنمدي با بابا اي سوما مرتاسو قرب حق وليه ما ترى الكي قادي مرهدي دي توريس ود المابي با ما أعرفكو عنو دا تيو تبليني بير حلقة صور نقري يال عرفري سري ما نيكا آتلو القائدة الانترناشنال كدع ويسبا ما آتل عرفري سكرا نيكا دوبة تيسي كو قراعيسا بي أبكا يو آدنا فعل كو قراعيسو يا نبادو صور فري سري نيكا عالبا كي سوماليان قاتي أما آد محايتي مرهدي اللولايسو قبي كايا سنم أيا صوف مكام معنيه وحويه ما جبت حالة كلوات انتا احين او نبادي كل حسام الاسوار فريسكرا قاد باد ما صدى حسن عبد عيلان شيء و اقويهان خيرسو مالان يقول بي صدوك لي قراء او الفلقيني حالة دي كوبل كسول قاد باد كوباد عيلان مركة المدن قاد يا قاد باد كوباد عيلان يا قاد باد ما صدى قاد يا بيستياش باد